بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونكسن خيارتنا ملكستو أجوكتان كسو دواد برامج كمحا عصوب وهذا كلي أدوغا براتين بارتنا وحن يدين كوكسو قد بين دونا ورركي وقد دن بيا الدوني دي كوبادة عاكتا كوي سوغا كلي يبسيغا إيو وليبا وحبادنو كوسابسن عالم كوبادة عاكتا وان يدين قرنينو كوا إيا كوا كلا وحد كقبوغان دونتان برنامج كمحا عصوب kulanti wanaagsan ciyaarteena meel kasto oo aad joogtaan ku soo dhawaada wararka oo dhameystiran iyo waliba wax badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo aan idinka hayno hadaba xidiga Casemiro ayaa waxa uu isagu ka hadlay xidiga Kylian Mbappe wiilkan waxa loo geeyay Madrid iyadoo inay doonayso isla markaana waxa uu sheegay Benzema isagu inuu yahay weeriyahanka markaas ugu fiican baniga ajab isagu sameynaya ninka Brazilianka Casemiro ayaa waxa Benzema iyagu iskala ciyaaran kooxda kubadda cagta Madrid Los Blancos sidoo kale Madridna waxa lagu tiriyaa kooxaha u tartamaya ama musharaxa waa in Kylian Mbappe suuqa ay ka soo qaadaan hadaba marka wadanka Spain laga leeyahay waxay qortay su'aal la weydiiyay xidigana samarkan la yiri ka waran Mbappe iyo Real Madrid wararka la xiriirinayo wuxuu yiri laacibkan Paris Saint-Germain buu ka tirsan yahay isagu waa cajiib buu yiri Madrid xidiga badan baa laga hadlaa buu yiri kuwa badanna way leedahay sidaas daraadeed Paris Saint-Germain ayuu ka tirsan yahay wiilkan waxaan u rajaynayaa nasiib wacan buu yiri marka waxa uu tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Madrid inay ku inaan la xidigan inay helaano geesta kale Casemiro lafsadiisa waxa uu isagu ka mid yahay buu yiri xidigaha weerarka ugu halista badan isla markaana wuxuu yiri marka ay noqoto in marka xidigan weeriyahanada nambarka 9 ka ciyaara isagu waa mid ka mid ah kuwa ugu fiican buu leeyahay dhawaanka Mavenka wuxuu ka helay fanaanada xidiga Cristiano Ronaldo ciyaartii dhexmartay Faransiiska iyo Portugiiska wiilkan ayaa ballan qaaday isla markaana cushaaqda kubada cagta isagu ka yaabiyay wiilkan Portugiiska iyo wiilka Faransiiska ciyaartii u dhaxaysay waa uu ka qayb galay isla markaana waxay u ahayd riyo u rumooday wiilkan waliba fanaanadii Cristiano Ronaldo odagii uu ku ciyaaray ayuu u siibay Ronaldo markaas uu wiilkan siiyo hadaba Camavinga laacibka kooxda kubada cagta Rin ayaa waxa uu isagu sheegay inuu rumeeyay meeriyadiisa laacibka kooxda Juventusna uu ka helay barta rasmiga ee Twitterka uu ku leeyahay ayuu soo dhigay qoraal iyo waliba fanaanada xidiga Cristiano Ronaldo wuxuuna ballan qaaday wiilkan isagu inuusan dhaqaynin fanaanada oo lama dhaqayo buu yiri sideedood ay tahay ah xusuus lagu haysanayo ma dhaqi doono ayuu ku soo qoray marka Camavinga marka Madrid baa raadinaysay wiil Manchester United waxa la tola xitaa la xiriirinayay shabakadaas ee wadanka Spain waxay ku warramaysaa wiilka Argentinaaska Lionel Messi in suuragal ay tahay kulanka soo aadan ee Barcelona isagu in la nasiyo qaybta dambe la soo geliyo kulanka marka Barca ciyaari doonto horyaalka nadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa doonaysa horyaalka inay ku soo celiso Camp Nou kadib markii xilareedkii hore lala tagay oo kooxda kubadda cagta Madrid koobka ay qaateen kuma marka wuxuu ku fakarayaa baa liiri Messi in la nasiyo kaydka la geliyo isla markaana maadaama xulkiisa caawana waa ciyaaraya habeen horena waa soo ciyaaray sidaas daraadeed ninka holandeeska ayaa wuxuu rajaynayaa Messi inuu nasiyo isla markaana aan lagu bilaabin kulanka maxaa yeelay xidiga badan baa jooga buu leeyahay marka maadaama ay joogan Pedri iyo Trincao iyo kuwa kale oo Ousmane Dembele iyo marka kuwaas baa marka lagu shaqeynayaa baa leeyahay hadii wax la ii qaban waayaan qaybta dambowdagii baa la soo kicinayaa maxaa yeelay Argentina ha koox reebre koobka dunida bay ciyaaraysaa Messina ma Messi waxaan ahay meeqaba Argentin ma aragteen idinka Argentin waxaaba lagu matalay 10 markaasi alwaax iyo waliba hal Messi ayaa la yiri xitaa mararka qaar baaska xataa hadduu markaasi isagu baasi rabo ciduu baasama helayo keligii buu ku qasbaya marka isagu inuu dhexda maro marka holandeeska waxaa dhici karaysa inuu nasiino siiyo baa leeyahay qaybta hore ciyaarta gadaalna laga soo guriyo aan lagu soo bilaabin xiriirasha kooxda kubadda cagta Madrid ayaa si weyn ugu farxay baa la yiri sawir uu soo dhigay Haaland isla markaana naadiga kubadda cagta ee Madrid ayaa la xiriirinaya wiilkan oo digar ay saaxiibihiin isla markaana xulka qaranka ee Norway iyagu saaxiib ay ku yihiin wiilkan waxaad ogtihiin kooxda Madrid si weyn loola xiriirinayo oo digaar marka waxaa la arkay ninkan oo marka labadiisa lugood ha jilibkiisa u saaran yahay Haaland isla markaana labaduba ay farta isku fiiqayaan Madrid taageerayaashu waxay yiraahdeen wiilkan waaba yimidba waa Madridis hadda wixii ka dambeeya baraha bulshada ayaa lagu arkay iyagoo si weyn marka uga sheekeynaya isla markaana aamanaya wiilka Haaland waxayna rajeeyeen in Los Blancos safkooda uu ku soo biiro wiilkan hadaba waxaa bilowday mashruuc marka yaab laho kooxaha marka Liverpool iyo waliba naadiga Manchester United baryahan bay wadeen kooxahaas iyagu waxay daneynayeen in
la soo koobo horyaalka Premier League isla markaana 18 kooxood iyagu laga dhigo halkii isagu ahaa 20 kooxood. Sidoo kale waxyaabo badan bay iyagu markaa mashruuc ku doodayeen labaduba afkaar kala duwan bay la yimaadeen, waxana mashruucaasi isagu ay u bixiyeen mashruuc yaab leh oo la isweydiinayo. Waliba Big Six-ka waxa la doonayaa in la soo koobo kooxaha kala awoodooda iyo waliba xuquuqaha telefishinka lacagaha laga qaadanayo iyo waliba waxyaabo badan ay ku khilaafsan yihiin marka la eego xaaladda sida ay tahay markaan waxay doonayaan in la kala mudnaasho yeelo kooxo isla markaana Burnley iyo marka Watford annaga inaan markaas isku lacagna la siino wax badan marka laga bedelo bay leeyihiin. Hadaba mashruucan oo meelo kala duwan taabanaya ayaa waxa ugu weyn horta naadiyada in la soo koobo 18 markaas laga dhigo halkii iyagu ay ahaayeen 20 naadi. Naadi ayaa ka soo horjeeda marka naadiga Fulham, Sheffield iyo waliba Burnley, lagu daray West Brom, naadiga kubadda cagta ee Brighton, Crystal Palace iyo West Ham iyo Leeds intu waa ka soo horjeestay go'aankaasoo Leeds laba tusi karaa Manchester iyo Liverpool. Hadaba u midoobo marka warkaaliya Leeds markay horeyal ku soo biirtay idinka maad ma imtixaan ku noqonaysaan ololaha marka waxa hoggaaminaya Liverpool iyo waliba naadiga Manchester United. Laakiin naadidii la hadaan ka hadlin ee ka aamusan waxaa ka mid ah Arsenal, Tottenham, Chelsea, Newcastle, Southampton, Crystal Palace, Wolves iyo Manchester City. Manchester City aanu muxuu tiri kuwan ma ka bixi karo warkooda, aniga warkooda ma ka bixi karo. Man City ayaanu ku jirnaaye war xanuun badan baa u soo yeeray xirir kubadda cagta ee waddankaasi Belgium-ka. Waxay sheegeen Man City xiddiga isagu u ciyaara Kevin De Bruyne inuu soo ka qayb gali doono xulka Iceland kulanka Belgium-ka ay la ciyaari doonaan. Waliba koobka horyaalada Europe ayaa marka qayb uu ka yahay ee xulalka markaas iyagu ciyaarano. Wadaba waxa la tilmaamayaa Kevin De Bruyne isagu dhaawac inuu soo gaaray ciyaarta ma uusan dhameystirno. Waxaa la arkay marka daqiiqadii 13-aad waa laga saaray ciyaarta. Hadaba Martinez ayaa hore u sheegayba wiilkeenu ka wulsanayse markaan dhaawac uu qabo. Xirir kubadda cagta ee Belgium-ka waxa iyagu qireen markaas inay ka wulsanayeen wiilkan. Man City ayaa dibka dib ugu darsoomayadoo marka difaaceeda wadooyin ay ahaayeen Kevin De Bruyne kii lagu fakan jiray habeenkii la fakaay, haddana waxa leeyahay wiilka waa dhaawacmayo. Barta rasmiga ee Twitter-ka ayaa la soo dhigay in De Bruyne uu ku laabanayo kooxda kubadda cagta Man City gibi ahaanba ninka xulka uusan ciyaari doonin kulanka Iceland. Man City halka Premier League ay ciyaari doonta in bisha January ay soo qaadan doonaan xiddiga Pep Guardiola si weyn u daneynayo, waxana la yiraahdaa Tagliafico oo kooxda kubadda cagta ee Ajax ka tirsan. Tagliafico wiilka la yiraahdo kooxda Ajax buu ka tirsan waa dambeed bidix, isla markaana waa wiilka waa cajiib la yiraahdayo xulka qaranka waddanka Argentina buu dhashay. Laakiin wiilkan waxa uu rajaynayaa koox weyn isaguna ku biiro xiddigihii marka cajiibka waa ka wada tageenba kooxda Ajax. Bandhigga ugu dambeeyay Manchester United buu soo ka raacay Hakimna, Chelsea buu ka dagayo Adelaqti iyo waliba Diona waqti horeba ay ka daneysteenba. Gudoomiyaha EFL-ka ayaa markaasi kursigiisa halis uu ku jiraa, waxaana tani ka dambeysa Premier League markaasi naadiyada la soo koobay soo Manchester iyo waliba Liverpool soo maydheen. Waliba mashruuc la yiraahdo Project Big Picture ay iyagu la yimaadeen. Sidaas oo tahay kursigiisa ayaa leeyahay 7 naadiba ka soo horjeesanaysa isla markaana mashruucan ay wadaan naadiga Manchester United iyo waliba naadiga kale Liverpool. Waxaana halis galaya baa leeyahay kursiga ninka la yiraahdo Rick Parry. Ninka kursigiisu waxa leeyahay halis buu ku jiraa sababtoo ah labada naadi ayaa la tilmaamaya in wadahadal uu la yeeshay. Wadahadalkaas uu la yeeshayna 7 naadi ayaa la leeyahay mashruuca naadiga uu ka soo horjeeday. Laacibkii hore kooxda Arsenal Nicolas Bendtner ayaa hore u soo maray kooxda Gunners Arsenal oo wax badan buu ka sheekeynayaa. Weli wuxuu yiri laacibinta sirtoodana banaankiidii soo dhigaya. Dadweynaha ay shaqaale ka qoranayaan markay qof caadi shaqaale iyaga ka dhex qortaan wuxuu yiri markaas bay iyagu marka faljins iyagu la sameynayaan buu yiri. Sidaas daraadeed qofkii shaqaalaha ahaa marka wuxuu yiri si aysan mashaakil ugu la kulmin markaasi kuwan fashionka iyo balaayada kale shaqaalihii caadiga ahaa ayay markaas iyagu la kulmayaan faljinsi ku sameynayaan si markaas iyaga ay u badbaadaan isla markaana mashaakil la kulmino. Sidaas buu leeyahay laacibkii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Banaanka buu soo dhigayo ninka waayihiisu waa lala degayo, habeen socod ayaa waayihiisa la degay. Tobaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Jose Mourinho waa ugu kacsan yahay ninka Southgate la yiraahdo. Maxaa yeelay Southgate waad ogtihiin se waa isku kacayaan maxaa yeelay xulka qaranka waddanka Ingiriiska buu madax ka yahay. Harry Kane ninka lagama taaba karo odagii Mourinho ahaa waa ka walwalsan yahay baa la yiri. Kulanka markaasi Tottenham ay ciyaari doonto waxa uu doonayaa xitaa markaas ninka inuu kusoo bilaabo. Laakiin Ingiriiska kulanka ay ciyaari doonaan waa lagu soo bilaabayaan Denmark iyagoo ka hortageen baa la yiri. Southgate wuxuu qorsheynayaa ninka inuu kusoo bilaabo kulanka Denmark halka Mourinho uu ka walwalsan yahay ninka oo dhaawac qabay in lagu soo bilaabo kulanka. Aad buu markaas ugu loolayaa baa la yiri Mourinho. Marka dhawaan buu weeraray haddii wuxuu rajeynayaa marka la inuu ku tuuro la soo jawaabo waa lagu tuuri. Haddana Juan Manuel Mata waa iska diiday Saudi Arabia inuu aado isla
isla markaana 18 million ayaa naadi ka dhisan Saudiiga iyagoo soo bandhigay sanadkii uu qaato Manchester United wiilkan wuxuu doonayaa markaasi in xilareedkan koob uu kula guleysto xulayaa sanadkan waa sanadkeenii sanadkan anaga iskala buulayay aanu aragna hadda Barcelona waxay iyadu tabar u laadahay Ousmane Dembele Manchester bay doonayeen in markaasi u diraan waa diiday meel kale bay rabeen ilaa hadda waxba kama soconayo wiilkan waxa la yiraahdo Ronald Koeman wuxuu doonayaa inuu soo nooleeyo waayihiisu waan arki doonaa marka David Beckham iyo Oliver Neville waxay halkii ka qaadeen naadiga Salford Paul Scholes ayaa loo dhiibay Roy Keane baa leeyahay sidee buu ku hirgeli karaa mashruuca ay wadaan Liverpool iyo naadiga Manchester United ee la yiraahdo Project Big Picture waa 14 naadi inay u codayaan mashruucaasi waxaan 14 kaasi naadi ay ka mid yihiin 20 naadi ee Premier League 20 naadi 14 kamida waa inay u codayaan qalin ku duugan hadaba durba meeqa marka ka soo jeesan daqana 7 inta kale waa ay ka amuseeno 7 ka soo jeestay waxay yiraahdeen maya no marka warki doonaa di ay Man United iyo Liverpool waxay doonayaan u hirgeli kariyaan caawa kulamo ciisa badan baa la ciyaari doonaa koobka UEFA Nations League ayaa la ciyaari doonaayo 9kii qadar 45 daqiiqo Germany iyo Switzerland caawa bi ciyaari doonaa way sarki doonaan waa 9kii qadar 45 daqiiqo Ukraine iyo Spain way sarki doonaa isla waqtiga Azerbaijan iyo Qubrus way ciyaari doonaan Montenegro iyo Liverpool Luxembourg caawa ay ciyaari doonaan iguna Latvia iyo Malta way soo jeedi doonaan Freiland iyo Liverpool Andorra way ciyaari doonaan Justin iyo Oliver San Marino way ciyaari doonaano sidoo kale koobka dunida sareebkiisa ayaa la ciyaari doonaa 12 ka fiidnimo ayaa la ciyaari doonaa Bolivia iyo Oliver Argentina Messi iyo Oliver xulkiisa ayaa ciyaari doono waa ka wanaarki doona kulamada waa kuwa caawa jira isla markaana la ciyaarayo kulanka klaasiko waa mid ka mid ah kulamada si weyn loo daneenayo klaasiko waxaa la tilmaamaya isbeddel in markaas uu ku dhici karo waqtiga laga bedeli karo ilaa hadda waqtiga rasmiga qalinka lagu madugay saas bay leedahay shabakada Mundo Deportivo warkay waxay leedahay waxa dhici karaysaba in 24 ka bisha laga dhigo sabtida 4ta galabnimo waqtiga wadanka Spain in laga dhigo Wanda Sero oo kale waxay sheegtay markaasi in naadiga kubada cagta Real Madrid iyo Liverpool Barcelona kulanka ciyaari karaan isbeddel lagu sameyn karo ilaa hadda rasmi ma aha warkan ku sheegayo waxa leeyahay way dhici kartaa oo waa rasmi isku dhina dhaw marka waxa laga yaaba marka in isbeddel lagu sameeyo baa leeyahay maxay yeelay sanadkii hore qallaasay ka jiray Barcelona baa leeyahay magaalada Barcelona dib baa loo dhigay baa leeyahay samarkan 26 October taa kooga doornimo ay ahayd laakiin dib baa loo dhigay 18 December sidii fiidnimo ay waqtiga Spain ayaa loo bedelay marka kulanka marka waxa la ciyaari doonaa taageerlaan baa la ciyaari doonaayo garoonka Camp Nou Faruq buu ahaan doonaa protokolka ayaa la raaci doonaa baa leeyahay wasaaradda caafimaadka ay soo saartay Thomas Partey aabihi baa hadlay waxana uu sheegay wiilkiisu markaasi wax badan uu la taliyo isla markaana mar walba taagan taladiisa uu dhigan ugu laan jiray waliba wuxuu ka hadlay marka tababarka wiilkan uu sameeyay waliba sida fursadiisa uga faa'iideysanayo xitaa wuxuu tilmaamayaa in wiilka uu daneeyay koox ka jameelisiga ka ciyaaraysa inuu ku biiro naadiyo dhowr oo Chelsea iyo Juventus ayaa sidoo kale uu sheegay inay doonayaan wiilkan ay rabeen iyagu inay qaataan laakiin taladiisu waxay ahayd buu yiri in markaas tababarka uu sii wado wax badan uu sameeyay diiradana uu sii saaro waan ogeyn buu yiri koox weyn iyadoo inay imaanayso wuxuu islaha buu yiri Champions League koox ciyaaris aad koox Europa League iyo khamiis ciyaaris maxaa ku daba dhigay laakiin ana kula taliyay buu yiri in Arsenal oo marka Europa League ciyaareysa isagu uu aado waan Champions League laga arkeenin laakiin isagu uu soo caawiyo sidii marka Champions League uu soo bixi lahayd marka aniga ba eri buu yiri aad laakiin soo caawiyo kooxdo marka waa ka xidigii daayirada lagu yibsaday ee laakiin ugu qaalisana ayaa laga yaabay dunidu kubada cagta Ingiriiska baa leeyahay Courtois waa daayira markii uu imanayay Chelsea 8 milyan baa lagu yibsaday baa leeyahay warninka cunuga aan daayir oo markaas ma hadda 8 milyan istaayir ayaa la hawa leeyahay waa laga yaabay William Saliba isaguna waa difaaco 72 milyan baa lagu soo yibsaday isagoo 4 xabatina garka ugu taalo ayaa marka la soo yibsaday 72 milyan baa laga soo yibsaday flopka Manchester shub waa waqtigu uu imanayay Blackburn baa laga keenayo 19 milyan baa lagu soo yibsaday Dalot 19 milyan baa lagu soo yibsaday Anderson kooxda kubadda cagta Manchester United baa soo yibsatay 20 milyan ayaa leeyahay wiilkan waa lagu soo yibsaday Shawna 33 milyan isagoo daayir Martial oo kala 44 milyan ayaa lagu soo yibsaday Silva nadiga Watford nadiga Wolves ayaa soo yibsatay 35 milyan baa lagu soo yibsaday Jesus 33 milyan baa lagu soo yibsaday isagoo daayir Rooney oo kale isagoo daayir baa Manchester 30 milyan ku soo yibsatay Everton ka soo qaadatay Diarana 37 milyan baa lagu soo yibsaday waxa maanta dib loo xusuustay baa leeri xidigii daayirada ay suuqa laga qaatay sababo ku aadan Diallo oo 37 milyan iyadoo markaa Manchester United ay ku dhiibtay wiilkan
laga yaabay marka mucjisina uu noqdo 298 milyan ay noqonaysa wadarta waa la leeyahay birlo wuxuu ka hadlay Cristiano Ronaldo wuxuu yiri wiilkan waa ajeeb oo yiri oo adan ugu faraxsanahay astaan kubadeed isagoo kale inuu marka kooxdeeda uu joogo sidoo kale marka uu toobaranayo wiiliba tayadiisa ajeebka wiilkan iyo wiiliba sida marka 30 jir isagoo ah uu u dadaalay in rabitaanka ku jiri waxa uu sameynayo war waa mucjiso buu leeyahay ninkan waa doon waa Cristiano adbu amanaya marka hadaba wuxuu ka hadlay asluubtiisa iyo sida uu doonayo badaan jecelahay waa kubada weerarka buu yiri in garoonka xukuma oo kubada aan haysto oo aan wareejiyo fursad inaan ka faa'iideysano ayuu ka hadlayo tobriyal badan buu markaas uu la soo toobartay wuxuu sheegay Brescia markii uu joogay iyo madrasadii uu soo baxay iyo waliba marka Marcelo Lippi iyo Ancelotti iyo Conte iyo waliba Allegri rag fara badan buu ka soo ciyaarayo adbaan ugu faraxsanahay buu yiri in la soo shaqeeyo Pep Guardiola waxa uu isagu sheegay in asluubtiisa cajiib ay tahay oo wuxuu yiri anaga tusaale buu noo yahay ninka waa dowlad kale buu yiri ninka hana igilina waxba bedelka iyo markaasi waa taatikeynta heer jambiyonsiga looga baxa la gaaro yaa ninkan waa waatiga ninkaniga waa tabar loo meelo buu leeyahay wuxuu yiri waxaan doonayaa wax badan inaan sameeyo tobarnimadii koobkii UEFA Champions League xitaa kooxdii aan u keeno waan rajeynayaa buu yiri waxa Faransa football majalada liraayada ay soo saartay 4 haliyeey oo musharaxiin u noqon doona kooxda riyada ayaa la soo saarayaa leeyahay waxa ku jira golhayaal waxa ku jira markaasi difaaciyo weerar qadaxay wax diga badan baa ku jira golhayaasho kale waxa kamida banks baa kamida aad bay u fara badan yihiin ragasi raga ku yar maaha ragasi ku yar kuma jiraano marka aad bay u fara badan yihiin waxa kamida oo kale banks dad aragtay ninka Manuel Neuer baa ku jira oo ajiiba Barish Michael baa ku jira Van der Sar baa ku jira Yashin baa ku jira aad bay u fara badan difaaciyada midiga oo kale Cafu baa ku jira markaasi Alberto baa ku jira Santos baa ku jira rag fara badan baa ku jiro markaasi ma sahlana Philippe Lam oo haliyay taqaana Lilian Thuram iyo waliba daneen ajiiba difaaciyada markaasi oo kale Fagan Baki Bauer ka mid ah markaasi xidiga marka uu joogi jiray Cannavaro kale Marcelo Desailly iyo waliba Ronald Koeman iyo rag badan baa jooga meesha ayo aad baa loo fara badan lama soo koobi karayo xitaa Sergio Ramos oo ku jira ayo haliyay sidoo kale waxa ka mid ah marka dambeedada bidix kuwa aan sahlanayn Marcelo ka mid ah adarkiisa ninka taqaanano ragga aad bay u fara badan malan la soo koobi karayo xitaa Paolo Maldini rag badan oo soo ciyaarayo qadka dhex fara badan Busquets oo waliba rag taqaanaan iyo waliba Roberto Falcao iyo Steven Gerrard iyo waliba rag kale oo Pep Guardiola iyo Josef Bost iyo waliba Lothar Matthaus iyo rag fara badan baa markaasi halka joogi jirayo marka ma sahlanayn Matthaus xusuus gaar ah ugu leeyahay maxay yaray waxay ahayd fanaanadii ugu horeysay ee la ii hadiyeeyo isla markaana nambarka 10aad ninka xulka qaranka wadanka Jarmalka isagu wadiyada nambarka ku qoran tahay ay ahayd dadkii ugu horeysay fanaanad maaliyada markaasi la ii hadiyeeyo markaasi waxay ahayd marka waa sababta marka xulka qaranka wadanka Jarmalka uu uga duwan yahay xulalkaan u taageero ama si weyn markaasi saameyn ugu leeyahay marka la fiiriyo kubadiisa taana qish waa ay qaata oo kooxda taageerta ay dhin hadaba qadka dhexe weerarka rag fara badan baa markaasi ku jiro Alfredo Di Stefano iyo waliba ragaan sahlanayn ayaa Francesco Totti, Zinedine Zidane iyo Zico iyo waliba ragaan sahlanayn baa ku jiro Aguero waxa dhici karay City inuu ka tagaba leeyahay markaana kooxdan uu faarujiyo Ozil waxa leeyahay abaalmarin ayuu helayaa Budland iyo waliba markaasi kooxda kubadda cagta ee Liverpool wali waa la isla xiriirinayaa baa leeyahay Balestier ka waran Manchester inta uusan ku biirin wuxuu iska diiday Lyon wuxuu yiri aniga meelo ma socdo ninka Koeman la yiraado Wijnaldum ayuu doonayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool isaguna uu kan wali waa xiisaynaya Wijnaldum baa leeyahay sidoo kale Xusam Cawar bedelka Mas'ud Ozil ayuu u noqon doonaa baa leeyahay mana sahlana Coutinho wuxuu leeyahay Barca waa noo toostay haddo isagu aad waqti qurux badan buu qaadanayaa marka City ta gefel ka beedonaysa samarkaan rabta suuq inay ka qaadato wali waa rafar badan dunida kubadda cagta United iyo waliba kama finga lama kala fujin kara baa leeyahay Real Madrid bay qasayaan marka Unai Emery wuxuu ka sheekeyay marka isagu sida ugu adkaatay wadanka Faransiiska iyo waliba Ingiriiska wuxuu yiri labada luqadood ee Faransiiska iyo Ingiriiska aad bay dhibeen buu waqti dheer inaan barto war Valreal fursadeed cajiib ay buu yiri in aan ku soo noqdo dad ka mid ah heladiida ayaa igu la taliyay buu leeyahay halkan aan imaado hadaba markii ugu horeysay waxa la arkay koobkii UEFA Champions League hal ciyaareed 10 xidig oo Mareykanka in laga diiwaan geliyo Mareykanka waxa la yiin koobka adduunka barbarnaba dastiya sidaas ilaaha kulaha koobkii aan rabnaa Brazil iyo ragii kale igoo indhaha taagan ayuu rabaa hortooda inuu ku qaato wuxuu leeyahay sawa anaga koobka rabnaa 10 xidig oo Mareykanka ayaa leeyahay way ka muuqanayaan koobkii UEFA Champions League mana sahlana waxa ka mid ah aan ku sheego laba ayaa Barca markaasi qayb ka aho laba xidig oo Barcelona markaasi xidiga Cornard Lovente iyo waliba wiilka la yiraahdo Dusty waa Barca way ka tirsan yihiin labaduba waana Mareykan sidoo kale waxa ka mid ah Hovart oo Club Braga Adams oo isagu Leipzig Bolsic oo Chelsea McKennie oo Juventus Steven oo Man City Riyano Borussia Dortmund Richard oo Bayern Munich iyo Mendes oo Ajax raga waa sidaas baa leeyahayo marka wararka aad bay u fara badan yihiin Golo Kante waxa leeyahay kooxda kubadda cagta Madrid waa uu ku riyoonayaa isaguna ku biiro shabakada Parisian ee wadanka Faransiiska waxay tilmaamaysaa lambad isaguna uusan doonayn wiilkeena oo ogolaado laakiin nadii kubadda cagta
مدريد ويلكن مديدي دون هادي وطلب كهلا باليريو سيالات انجرا دي قوة لس بلانكو سادو عيارتين وحاكا ما قنبوس لي ياي ويلكن انك سويجيس كيسو ويساقو داماني لابكو سدحي لاتكا والارك دون بالي مدريد ويكوريوني ساحدك سيدي سوكراني قادتو بلسيج بالو ديني ونمبر كان ذاتكو وكوين يهي اما الله كفتا باليري وروحو يلو وانقراني النمبر كان قيمها اولي يهي ولي بوحاو تاريخ دي كتر جميو لكن نمبر كان ايغا فيف رايت كي قوة يعني چعلا هاي ايغا سو عن قوة كالي ايو ساقو مركز سيدا سيريو مكوكو isagu waxa lagu soo daray koobka UEFA Champions League qaybta labaad oo B ayaa leeyahay xidigeeda Wilkin Kita waxa la barbardhigay xidiga Harry Kane iyo waliba ragii kale dastii wuxuu leeyahay koobka dunida aan rabnaa 2022 inaan ku guuleysano gudaan barnaamijka maxaa soo baanagay intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah salaam.